kya iyo imaaraadka ugu dhiearada inay soomaaliya si toos uga horistaagaan in cunuqabateynta hubka laga qaado warbixintan ayoidin kula wadaagi doonaa xoogahaas muhiimka ee shaagareya idinka uu meel walba gaarsiinayo sidoo kale qaybta afaalada yo nugula wadaaga ka raysan arragtideena waa hagaagan ku bilaabo dowladaha kenya imaaraadka carabta ayaa qaaday tallaabo dhabar jabo ka ah soomaaliya isla markaana cunuqabateynta hubka loogu sii heynayo qarankan mas-uuliyiinta ugu saray madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana ilaa iyo hadda ku baraarugsaneen in cadaawadda ay kenya imaaraadka carabta noo qabaan ay ku aadan sida ay soomaaliya ula tacaamulayaan arrintaasi oo noqotay mid u baahan in si deg dega jawaab looga bixiyo tariska ciidanka xoogga dalka soomaaliya jeneral dgaaysa hrege ayaa sheegay in nisaabta ugu weynay kenya imaaraadka iyo arrintaan u sameynaya inay tahay inaysanba doonin in soomaaliya cagaheeda ku istaagto iyagoo arimo ayaga u gaara ka leh kenya haddii aan awood yeelano siimo haysan karta gobollada ay soomaalida degto ee waqooyi bari ayuu yiri jenaaal odego ayusa regwaan saabto ay u diidan tahay mar walba in soomaaliya honcubateynta hubka laga qaado sidoo kale imaaraadka carabta soomaaliya siimo faragelin doonaan haddii ay markaasi ogolaadaan in soomaaliya cunuqabateynta hubka laga qaado ayuu yiri talyahu golaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa sanada dieri ah ku daray cunaqbateynta hubka ee saaran soomaaliya xili dowlada federaalka ay dadaal u gashay in la qaado si ay taas uga caawiso dagaalka lagula jiro al-shabaab golaha ayaa isku raacay qaraarka markaasi labo lix lixi labo labada kun labay labaatan waxaana taageeray kooii toban kamid ah shan iyo tobanka xubnood ee golaha ammaanka mana jirin dal diiday waxaa ka maqanaa afar dal oo kale ah jayna gaboon gana iyo ruushka dalalka taageeray qaar ee ka horreyay midaarabitaanka dowladda federaalka waxaa ka mid ah dalalka imaraadka carabta iyo kenya oo kamid ah xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha amaanka labadan dal ayy aada isuga xumaayeen dowladii madaxweyne farmaajo waxaana marka ilaadoortay madaxweyne xasanshekh uu dadaal dheer u galay inuu xiriirkooda hagaajiyo saaxiibna ka dhigto hase yeeshee abudaba iyo nairobi ayaa markaas ugu abaalguday muqdisho inay diidaan in la qaado cunuqabateyn ay dowladda federaalka u aragto inay caqabada ku tahay dagaalka lagula jiro argagixisada safiirka imaaraadka carabta ee magaalada muqdisho ee qaramada midoobay lana zaki nuseyba ayaa sheegtay in meelmarinta qaraarka ay ka dhigan tahay in galaha uu si aan eleexada lahayn u cumbareynayo dhaqaaqada argagixiso ee kooxda al-shabaab halka taac cagsigeeda ay dowlada federaalka u arabto in dhab ahaantii inuu qaraarkan caqabada ku yahay dagaalka al-shabaab safiirka qaramada midoobey ee kenya martini kimane ayaa sheegay inuu u codeeyay qaraarka iyadoo ay aada ugu wacan tahay tallaabo adag ee laga qaadaya ururka alqaacida ee ku xiran al-shabaab dowladda soomaaliya waxay raadineysaa taageero deria oo ay ka hesho golaha ay ku jirto qaadista cunuqbateynta hubka tani sidoo kale mowqifka uu qaatay golaha nabada iyo ammaanka ee midooda afrika si kastaba hindisahan ayaan helin taageero ku filan intii lagu guda jiray wareegan wadaxaajoodka ayu yiri safiirka soomaaliya qaramada midoobay abuukar daahir cusmaan ayaa muujiysaday uga xun yihiin kordhinta cunaqabateynta waxaana uu ammaanay afarta dal ee ka aamusay si aysan u taagaarin kordhinta cunuqabateynta hubka ee soomaaliya lagu soo rogay shagareye xogahaan qaybta faalaan wali wadaaga rurtideena tan iyo kulan si dan bara nabadgeliyo